السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال هلكاني و تيفيغا سي ان اي كنا سو دوادا برنامجكا عافيمادكا هذا اسبوع هالمرات كداوتان تيفيغا سي ان اي برنامجكا عافيمادكا وحا عالم لا سوسيسا انيغو انا عبد الرحمن يوسف وحانا ان كوغو سووريسنا دقاتير سومالييد كودا اوغو اقونت بدن كان هولغله ودنكان كينيا اي وليبا غود اهان دنيدا انا كمالي ما دقت هلكان ان كوغو سووريسنا سدو ايدن كغه حقبتيرو باهيدا عافيمادكا قبطان ما انت وحنا اوغ هادلينا حنونكا ilmaha midabkooda ka dhiga jaalaha markay dhashaan ama ilmaha markaasi dhawaan dhashay amaba uu noqonayo jaale amaba hurdi qofa sidoo u yaqaano waxaan noogu martay ah Dr. Ahmed Cali Haashi Wacaaf oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo ku taqasay cudurrada ku dhaca ilmaha waana dhaqtar ku taqasay cudurrada guud sidoo kale waxa uu si gooni ah ugu taqasay cirbadaha acupuncture ee Chinese-ka Dr. Ahmed Sadow wadaw ya anaf bismillaahir rahmaanir rahiim xafiiskaaga waan ku dhownahay anakana waan u soo dhoweynaa ama ku dhownahay maanta waan ku soo dhoweynaa anaf waxaan uga hadlaynaa maanta ciladan ama hurdiga jaalaha ilmaha midabkoodu noqonayo dhawaan dhashay bal hadda bulshada u sharaxdeeda waxa uu yahay guud ahaantiis inta badan cudurkan ama niraahno horta waxa weeye cunuga markuu dhasho qarkood waa aragteen wuxuu noqdaa wuu jaalo noqdaa ama cagaar sida Soomaalidu u taqaano cunugii waa iga cagaartay ama maalmo kadib uu cagaarkiisa soo baxaa ama jaalo soo noqdaa ama isha maartay meesha cad waxaa laga arkaa iyadoo jaalo ah yaa la arkaa taaso inta badan ee noqon karta mar physiological caadi cunugu iska yahay marna cunugi aad u la xanuunsanayo haddaba marka hore balaan ka fakarno way maxaa midabkan muxuu yahay horta how it comes inta badan kariiraha asaasiga ah dhiigga ama red cells-ka waxa weeye cimrigoodu waa 120 maalmood markay burburaan markii waqtigooda la gaaro howlga baa laga dhigayaa waa la burburinayaa marka waxa ka soo baxaya wax la yiraahdo heme heme-ka enzyme baa la falgalahaya waxa soo baxaya wax la yiraahdo bilirubin bilirubin-ka enzyme baa la falgalahaya ka bacdina waxa soo baxay waxaan ugu yeerno bilirubin bilirubin-ka waa waxa midabka jaalla ama cagaarka dadka si u yaqaanaan ka dhigaya keena marka jirku maalin walba wuu sameeyaa because maalin walba ruux anagu wuxuu soo saaraa kariira casas ama red cells buu soo saaraa shaqadooda marka gutaana waa la burburiyaa mar walbana waxaa soo baxa bilirubin ma soo baxda bilirubinkaas markii ay timaado xididada waxaa la falgashaa albumin protein la yiraahdo albumin albuminkaas markii la falgasho ka bacdi waxaa loo soo diraa beerka beerka iyadoo marka receptors ama liver ligands waxaan ugu yeerno iyadoo soo dhex maraysa ka bacdina enzyme baa la falgasho oo la yiraahdo uridine glucuronyl transferase enzymekaas marka la falgasho waxaa samaysma what you call unconjugated bilirubin marka tii hore markii ay unugyadu soo burbureen oo maaragtay bilirubin ay samaysantay oo albuminka la falgashay waxaan ugu yeernaa unconjugated bilirubin baan ugu yeernaa ama indirect bilirubin midda beerka markay soo gasho enzymka la falgalana waxaan ugu yeernaa conjugated bilirubin yaan ugu yeernaa marka midda unconjugated kaana waxaan idhaahnaa waa fat soluble middan conjugated ka noqotayna waa water soluble oo macnaha biyaha la falgashaa tii korona waxay la falgashaa maxaan ku rahaday dufanki markii ay enzymki beerka la falgasho oo unconjugated ay sameeyay conjugated ay noqoto waxay soo martaa tubooyin beerka ku dhex yaala oo loo anagu yeerno bile ducts tubooyinkaas hadda markay soo dhaafto waxay isugu timaadaa wax lagu yiraahdo common bile duct tubadaas common bile duct waxay timaadaa mindhicirka meel odi sphincter la yiraahdo ka gasha ka bacdi waxaa loo soo gudbiyaa mindhicirka baa lasoo gudbiyaa bacteria waxba la falgasha enzyme baa la falgasha saxar ahaan ayaa loo saaraa qayb yar oo ka mid ah macnaha kii mindhicirka gashay ayaa waxaa enzyme baa la falgala dib ayaa loogu soo celiyaa beerka qayb yar oo ka mid ahna waxaa loo gudbiyaa kaliyaha oo kaadi ahaan ayaan u saarnaa marka midabka saxaradeenna waxa midabka u yeela waa bilirubinkaas waxa kaadideenna midabka u yeela oo jaallaha ka dhigay waa bilirubinkaas waana normal wax maartay jirkanaga uu ku shaqeeyo oo loo baahan yahay weyn hadaba maxaa cunugii jaallaha ka dhigay
جيركنا وساس أيو شقيا، لكن أنا جه حد أدينا ما جالمهيد